السلام عليكم كسودو مركلة إيو برامشدنا عافمات كيان كاغسو قدبينو بوغينن بوكان ديخ كلينيك مقاعيقونا وارك تشريف حديك موقال كان وحان وغهد دونا ديكاركا هويدا حلقا اوركا لادهاي لسو قدبونا دا لغو مقاعابو بريكالامسيا ديكاركا هويدا اوركا له لغو مقاعابو بريكالامسيا وعدادسكا ديجيدا هويدا او كبتا اما لأكادا بقولي أفرتان qaybta sare iyo 9 qaybta hoose marka ay marayso isbuuca 20aad ee uurkeeda borotiin soo raaca kaadida hooyada marka la baaro oo ka bata 300 mg isla markaana baabaa marka ay dhasho kadib isbuuca 6aad waxa sababa si dhab ah looma oga laakiin waxa soo dedejiya in hooyadu ugu tahay ama 40 sano ay ka weyn tahay in dhiikarka uu hore ugu dhacay hooyada uurkeedii hore ama in xilli hore uu dhiikar ugu dhacay in ay aad u cayilan tahay in mataano ay sido in ay kaliyaha ka jiran tahay iyo hooyada uurka leh in waalidkeed hore u qabay dhiikarka uurka oo hooyadii dhashay inay hore u qabtay calaamadaha lagu garto cadaadiska dhiigga oo siyaada madax xanuun wareer aragga oo waaweynaada bog xanuun borotiinka kaadida soo raaca lugaha oo barara jarays ama in carabka ay iska qaninto hooyadu dhibaatooyinka uu sababo dhiikarka hooyada xilliga uurka ee lagu magacaabo preeclampsia dhibaatada uu ku keeno hooyada ibida oo qoodin weysa ilmaha uurku jiraha beerka oo burbura kaliyaha oo shaqada gaba barar maskaxda oo shaqada yareysa sanbabada oo barara iyo ugu dambeyn dhimasho hooyada dhibaatooyinka dhiikarkaasi uu ku keeno uurku jiraha koow waa koriimada uurku jiraha oo yaraata ilmaha oo aan bila dhamaysan isla markaana dhasha xilli hore ilmaha oo caloosha ku meeyda ka hortagga ay sameyn karto hooyada dhiikarkaas isku aragtay ama ka hortagga loo sameyn karo waa hooyadu inay iska yareyso cunista cuntada cusbada leh mar waliba inay iska saarto buuqa oo nafsada ay farxad geliso waa inay qaadato neef dheeraad ah oo ay jiido neefta kuna celceliso ilaa 5 daqiiqo maalinkii si jirku u helo farxad dheeraad ah waa inay isticmaasho qudaarta cagaaran iyo raashinka borotiinka leh sida muuska iyo kelida waa inaysan isticmaalin cuntada la warshadeeyay waa inay socod fara badan ay sameyso sidoo kale waa inay dhageysato ayadaha quraanka si ay niyadda ugu qaboojiso dawooyinka la siiyo hooyada qabta ee dhiikarka xilliga uurka ee preeclampsia hadii dhiikarku daran yahay oo qaybta hoose ee garaaca wadnaha hooyada uurka leh uu yahay ama ka weyn yahay 110 mm mercury si degdeg ah ayaa hooyada isbitaal loo seexiyaa waxaana la socdaa garaaca wadnaheeda neef qaadashadeeda iyo xaaladeeda guud ahaan dawadu waxa ay la xiriirtaa yareynta cadaadiska dhiigga wadnaha joojinta dhibaatada gaarta maskaxda hooyada iyo dhiig yari ilmaha la dirista iyo burburka ku yimaada beerka dawooyinka la siiyo hooyada uurka leh dhiikarka uurkuna uu la soo dirso kow waa magnesium sulfate oo ah dawo looga hortago in hooyadu jarayso carabkana qaniinto marka ugu horeysa waxa la duraa hooyada 4 ilaa 6 gram muddo 5 ilaa 15 daqiiqo ah wixii ka dambeeya waxa loo sii wadaa 1 ilaa 2 gram oo falenba loo raaciyo dawadan lama siiyo hooyada wadnaha iyo sanbabada ka jiran hadii neeftu ku yaraato hooyada dawada la duray waxa lagu duraa calcium gluconate oo looga hortago ciladaha magnesiumka ay keento waxa lagu xaliyaa cadaadiska dhiigga ee sareeya dawada lagu magacaabo hydrolysin 5 mg cirbad ama nifedipine 20 mg oo kaniiniya hadii uurku jiraha uu bila dhameystay waa laga dhaliyaa hooyada laakiin hadii uu waqti dhexe marayo waxa la duraa dawo lagu magacaabo dexamethasone si loo koriyo sanbabada ilmaha oo asagoo neefsan kara oo banaanka ugu soo baxo qoraaladan iyo kuwa lamid ah oo ku saabsan hooyada uurka leh laga soo bilaabo marka ay uurka qaado ilaa ay ka dhalayso iyo 6 bil ugu horeysa xanaanada ay u baahan yihiin ilmaha dhashay waxaad ka daalacan kartaa qormooyinkiisa buugga qoys deeqe kaas oo aad ka heli kartid lambarada shaashada ka muuqda waa mahadsantihiin